فايشن عندها مكو حنونان وكيال ما حرتها سيدي دوكالي ما شاء الله انا هاد واحد بدن عندي اسك بدلي ان سكرين كمان انت مسا استعمالها انا كلبيت كمان انت سكرين كاسن كدغن هاي كمبيوتر كان فيرنا تليفون فيري لينا marka ay fashion wuxuu support gareynaa indhahaaga indhuhu way daalan qofka binaaadanka sidoo baadhigaaga u daala ay indhuhu u daalan indhahaaga wuxuu ka ilaalinaa in murqaha indhahaagu daalan murqaha indhaha indhuhu waxay leeyihiin murqo ku xiran oo caadi ugu xiran oo shaqadooda qabanay markay kor u kacaan oo kala murqa kor geyna marka hoos u soo dhigay murqa hoos u dhiga marka gees fiirinaysa murqii uu la shaqeynaa dhinaca kale murqahaas oo dhan ayuu ka shaqeysiinayaa aragtidaada ayuu kordhinayaa iskriinkaas maanta dhan aa ku dhegantaha ayuu kaa caawinayaa indhahaagu inay si sbiid ah wax u arki karaan oo wax walba aad dhaqso fiirin karta ayuu kuu saa'idinayaa dadka galakoomada qabana aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin ha la siiyo murqaha indhahaada ku xiran moskala bigment aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay sorry nim raali hada maasha allah tabaar waxyaabaha indhahana aad iyo aad ugu fiican ma laga hadli karo maasha allah tabaar ay fiishan cid walba u baahan ilmaha annaga noo wada jooga kulligood okiyaalay wada xiran yihiin ayagoon agekaadi gaarin oo ilmo yar ah waxaasoo dhanna waxaa keenaa screenka asagana wuxuu aad iyo aad kaaga caawinayaa screenka